sheeko inaan baan iga sheekeynaya video 3D printing oo nisaaris kada daawada sheekada inanta waxay ku bilowday magacaygu waa Rayaan waxaan jiraa 27 jir qisadeedana waxay ka bilaabmatay urku hooyadii marka ku jiray 4 bilood ayaa waxay habarartay qaaday habararteedaas oo 10 sano reer bay lahayd laakiin Ilaahay wax u badan ma siin ilaa aan uur galay 4 bilood markaan urku hooyadii ku jiray ayadna uur qaaday dhammaan reerkaygu way ku farxeen in kuma dambays habarartay hooyo noqonayso markii aan dhashay kadib ayaa reerkaygu masiibay ka bixi waayeen qaar xanuusta qaar dhinta qaar shilal gala kadibna reerkaygu way iga faashteen waxay arkeen masiibo ahay ayidii aabahay dhashay ayaa waxay hooyadii inta ku tiraahday inantaadina waa masiibo waa sheedaan la soo diray inantan yar ma iska dishidba tan hadii guriga naga soo joogto dhamaanteed ma waan dhimaanna aabahayna sidoo kale uu naga tagay 6 bilood buu naga maqnaa isagoo loo ka fogaanaya masiibada hooyadii waxay iyadu noqotay inay muxuu daryeeli weydo inaanay danaynin inay dayacdo inay saacado badan aanay cuntay siinin ayaama badan inaan mar dharkay xafaayadayga bedelin maxaana yeelay anigu waxaan ahaa ilmo yaro iska aamusan ciyaar kale aamusan ooyin badan ka ayanaha kadib taas waxay sababtay inaan hooyadii badankaan isoo jeesan iyadoo yadna dan aaniga lahayn oo ii aragtay inaan masiibo yahay reerka ku soo kordhay 5 bilood markaan jiray baa dhakhtarka la dhigay nafaqo darro awgeed kadib markii dhakhtarka la dhigay nafaqo darro awgeed habartay baa ogaatay habartay markaas way umushay bil bay umulayn hooyadii ku xanaaqday wuxuu ku tiri sida nimcada Ilaahay ku siiyay ugu gelisay maxaad inta daryeeli weyday maxaad inta ugu sameeyay habartay markii hooyadii ku xanaaqday hooyadii habartay ku xanaaqday wuxuu ku tiri dhibaatada aniga haysatay ma ogid hadda dadka leedahay qaadaadu waa taas korto bay habartay ku tiri kadib habartay waxa tiri aniga korsanay habartay way soo qaadatay markii habartay soo qaadatay naaskeedii siisay oo wiilkeedii baan walaalo naas wada shaqay aan noqonay kadib bil markan la joogay habartay ayuu aabahay soo noqday markuu soo noqday kadib reerkii wax noocaas la hadleen aabahay wuxuu go'aansaday inuu habartay ka soo qaado oo guriga dubiga soo celiyo kadib habartay ku tiri ka waran hadan nii keeno 2 cisho toddobaadkii ay min sabtida ilaa arbacada aniga ila joogto khamiista jimcaha inay ila joogto markiiba way aqbaleen way daniga may lahayne dadku ay leeyihiin inantaadiba tuurtay awgeedun bay isoo habartayga soo kaxaysanayeen saamarka noqotay habartay baan la noolaaday habartay aad bay jeclaatay aniguna ma wangam jirin baa anigu laabteeda habeen ku jibsada mooyaane 7 sano markan gaaray ayaa waxay noqotay in dugsiga leegu daro kadib markii dugsiga leegu daray waxay khasab noqotay in guriga aabahay hooyadeedu ugu soo noqdo aan waxbarashada aan halka ka tago aan hooyadii aabahay la joogo 5 cisho ah sabtida ilaa iyo arbacada khamiis iyo jimcaha habartay yimaada habartay la joogo 5 cishan guriga waalidka joogo way igu adkayd anigu horta la qabsan inaan meel kala seexan habartay inaan naga ka galay mooyaane iyo sidoo kale anigu guriga hooyadii kula kulmi jiray tacadiyo ah in hooyadii intaas maagayso inay karahayso inay hadal habaaray ku soo tuurayaan inay intay leeyihiin muxuu awalba kuma qorshaynin inaad dhalatid maxaa yeelay wiilkayga weyno sanad quraatiga weyn sababta awgeed ma qorshaysan baa inaan sanad quraati ciyarka kala weynaysiino ilaahayeen intaan wax ku darsatay masiibo tahay sheedaan baa tahay saasoo tahay shaqada guriga dhan ana qaban jiray walaalayaashayna wax loo madiri jiray walaalayaashay wiiga dhaweysan jireen hooyadeedii aabahay ay iga jeclaayeen hataa iga gardaran yihiin aaslayno aniga in dil jireen ay oran jireen hadda ciyalkayga iga dhawaatid dabadan ku tuuraya bay igu hanjab jireen macallimiintii dugsigu inta waalidkay u yeeri jireen ma ahna saaqada dugsiga ahay xarifad baan ahaa intaas kaalmaha koowaad baan kala jiray se waxay ugu yeeri jireen in intaas ay iga muuqato diif iyo ustag maryahoon laga nadiifinayn maryaho maxaan laga bedelayn marka qaar dariisiyada 2 sano 3 sano 4 sano iskaga dhigan jiray shandadu iyadoo iga jeexjeexan buugta iskaga guran jiray marka dayac awgeed inta macallimiintu waalidka ugu yeeri jireen ay oran jireen inanta maxaad u soo habeen weydeen markay dugsiga u soo direysaan reerkayguna ma ahayn reer faqiir yihiin waa reer taajir ma sha Allah Ilaahay xoolo siiyay se inaan aniga idinaynin awgeed bisaas aniga igu dhici jirtay habartay markay ogaato igu xanaaqi jirtay xun jirtay maxaad aniga igu sheeg weyday
hadda shandad u baahantay hadda maryo u baahantay wax u baahantay aniga maxay igu sheegi weydaan ku soo iibinaya saanu khabartii ma sheegi jirin anigoo ah marka horeba u badkiska aamusan iyo anigoo u baranayna cid wax weydiisto ma garanayo laga yaabaa sababtoo inay tahay ma garan hooyaday aabahayaan wax weydiistaba inay ii diidaan awgeed aan igu adkaatay inaan dadka wax weydiisto laakiin igu adagtay inaan dadka wax weydiisto sababta awgeed habartayna wax ma weydiisan jirin inna wax ma weydiisan jirin saas anigoo maryaha xulan ma iskaga tagi jiray maryu ustaga ahaadaan way ciyaal baan ahay amba nadiif ahaadaan amba jeexjeexnaadaan saasan dugsiga iskaga tagi jiray waxbarashadana waan jeclaa marka dugsigayga marna kama maqnaan jirin waxaan nolosha saas kaga socotaba markan 9 jir gaadhay ay hooyaday walaashay uurkeeda qaaday ayaa waxay noqotay in shaqada guriga oo dhan aniga igu soo wada hadhaan ay noqotay in anigu shaqada wada sameeyo maalin maalmaha kamida ayaa muxuu hayay waan xanuustay marka xanuustay kadib aan dugsiga ka joogay marka dugsiga ka joogay hooyay ugu tiri soo kac anoo jiifa kaale cunto noo kari waxaan ku waan xanuunsanayaa cunto ma karin karo markaas waxay ku tiri naas kac oo cunto kari kadibna waan ooyay waxaan leeyahay maxaan aniga say u galaysaa saaxiibadahay guriga kama shaqeeyaan cunto ma kariyaan anigu inta waan shaqeynaya waan karinaya haddaan maanta xanuustay xataa iga diin maysid kadibna markan ooyay aan saa ku borortay marka 9 jir baan ahay ayaa muxuu hayay aabahay u soo qaada gurigii iga soo saaray xaafado dhinacaan naga xugay oo aan cidna deganeyn oo dadka jirida iyo xashiishada iyo daraagada cuna ragga ay isku iman jireen buugeeyay waa maqrib meelahaas weeyaan markuu geeyo xaafadaha igu soo tuuray suu yiri hadaabad hooyadaaba ku qaylisay naga tagadayna kuma doonayne anigu 9 jir baan waan baqanaya nimanka wax ka soo wadasiin igu hawar hareereysan baan arka aabihii wiiga tegay ayuu dhowr saacadood iga maqnaa ayuu kadib igu soo noqday buu ikixiyay wuxuu dub hadaad hadal aniga igu soo celisid amba hooyada igu soo celisid waan ku tuuraya kuma soo noqonaya imika waan ku soo noqday maalinta laga bilaabo waxaan bilaabay in waalidka aan aad uga baqdo ilaa heer haday ila hadlaan aan jawaabo anigoo gariiraya habartii baa arintii maqashay kadib hooyadii aad ugu xanaaqday markii hooyadii aad ugu xanaaqday way qaadatay dhowr toddobaad baan habartii la soo joogay dhowr toddobaad markii habartii la soo joogay ayaan dunbaan gurigii hooyadii abahay ugu soo noqday maxaa yeelay hooyadii kaligeed bishaqadii guriga qaban kar weyday habartii baa inta ku lahaa qaado adiga aan kula joogo maxaan halkan iiga tagaysaa laakiin habartii ma qaadan karto waayo abahay waxa weeyaan ragga macangaga waxay jecel yihiin inuu sameeyo noloshu waxay saas iskaga socotaba markan dugsiga sare galay ayaa habartay waxay bilowday in maxkamadaha ay maalin kasta kalba maxkamad tagto maxaa yeelay ninkiis qabeen ayay isku dhaceen waanu diiday inuu furo si fiican inuu qabo uu diiday habartay ninkan qaba waxa weeyaan 3 xaas oo kale lahaa habartayna waxa weeyaan ta afraad bay ku noqotay intaan habartay ninkan guursan markuu hore soo furay kan markuu guursadayna wuxuu sharad uga dhigay inay guriga reerkooda joogto se uu toddobaadkii mar quraato imaado se sharadkii kamu soo bixin bila dhanbo habartiis kaga maqnaan jiray hase yeeshee imaka markan dugsiga sare gaaray arintooda aad bay u sii xumaatay habartayna furniin bay ka dalbatay sagna wuu diiday inta habartay maxkamadaha ay kalba tagtaa waxaan xasuustaa maalin habartay timi ay ku oyday dhabtayda habartay hooyaday quraata maaha hooyaday bay tahay saaxiibaday bay tahay walaashay bay tahay hawa kunta jir seesh waxay la dhiqantaa se walaasheedo kale saaxiibadeedo kale habartay sirahaas ku qarsana wata quraataan ogeynay garabkayga istaagayso ayayda iyo awoogay hooyo markay hooyaday maagto garabkayga way istaagaan hooyaday iga celiyaan laakiin iyada cid la mid ah ma jirto iyadu sida ii garab istaagto cid la mid ah ma jirto se ii jeceshahay cid la mid ah ma jirto anigu ma jeceli sanadoo jecel cid kale habaryartay maalin ayaa timi subaxdii intaan sida kici ay kici weyday si kasta oo isku dayay kiciyo way kici weyday kadibna ambalaasta lagu yeeray dhakhtarka loo qaaday dhakhtarkii marka la qaaday ayuu dhakhtarkii noo sheegay in qalbiga qayb kamid ah ay shaqadeedii gabtay kadibna wuxuu nagu yiri artificial valves ayaan ku xidhaynaa dhinaca qalbigeeda shaqada gabtay aan ugu bedelinaa habaryartay waxay gashay camaliyad kadib markay gashay ayaa artificial valves lagu xidhay markii lagu xidhay ay gurigeedu soo noqotay
alxamdulilah qalliinkii wuu guulaystay. habartay waxaan noqday inaan maalin kasta habartay gurigeeda imaado saan usoo eego xaaladeeda, maadaama tahay qof qalbi aan ilaahay u abuuray imanka shaqaynaya. dhinaca iskuulkan ka tagaa, dhinaca shaqadii guriga waatan anugu wada qabanayo. marka waxay noqotay in waxbarashadeedu ay dib iyo dhacdo oo bundooyinkii aan keeni jiray maarkiskii aanan keenin. si macallimiintaydu alxamdulilah macallimiin waxan bay haayeen, way ogaayeen anigu inaan xariifad ahay, laakiin imanka sababo awgeed ay waxbarashadiisa u tahay wax kasta duruus khaas ah aniga siin jireen si aan bundooyinka usoo ceshto, si imtixaanka igu fudaado. ma ilaawi doono macallimiintaydaas, weligii ma ilaawi doono. waxaan ogaaday macallimiintaydaas baan ku ogaaday macallimiin quraata ahay. habaryartay 7 bilood kadib ayaa artificial valveski loo xidhay uu ka xumaaday. waxay noqotay in dub ay qalliin kala gasho, iyadoo ay adag tahay qof sanad gudaheed in 2 qalliin oo wadiba wadnaha ah uu galo. si khasab bay noqotay ama inay dhimato aan waxba camaliyada aanay gelin, amba inay camaliyadan gasho taasoo halis badan tahay inay nolosheeda weydo. boqolkiiba wax yar in la guulaysato camaliyadan ayaa suurtagal qalliinkan. ka khasab waxay noqotay inay taas ugu yaraan ay fursad haysato inay gasho. habartay qalliin baa loo soo qaaday, dhakhtarkii baa la keenay, waxaa loo diyaarinaya qalliin. waxaa la yidhi 2 cisho kadib ayaa qalliinka lagu sameynaya. anigu habeenkii biritoolo kale habartay qalliinka ay geli lahayd guriga hurda ayaa 2 habeenimo guriga la soo qaraacay. xilligan guriga iyaa soo qaraacay aan sidii albaabkan ka furay. waxaan arkay in habartay tahay. habartay markaan albaabka soo furay hab markay siisay ayaa iyadoo ooysa hab siisay. xasito habartay maxaa ka dhacay? tukulada maxay dhakhtarka ka keenay? maanahay birtoona qalliinka lagu sameeyo. habartay hab bay siisay muddo badan saasay hab isiisay, yacni ilaa 5 marir wax ah ay hab siisay oo say igu dhagsanay. waana ooysa ilmadeeda garabkayga ayaan ka dareemay. waxay leedahay waxaan ka baqanayaa gadaasha waxa kugu dhici doona, ay ku celcelinaysaa. habartii waan soo bixiyay, qolkan geliyay. kadib waxay igu tiri kaalay gacantayda ku soo jiifso. aniguna intaanu imaan laabta ka galay, gacanta kuma jiifsana. kadib waxay igu tiri maan jeclaysan inaan qalliinka galo anigoon kuu iman aan kuu sii dardaarmin, waayo ma ogi inaan noolaan doono inaan dhiman doono qalliinkan kadib. waxay igu tiri weligaa ha ilaawin inaad tahay inantayda aan jecelahay, aanu ilaahay makaankayga ku beerin laakiin makaan qof kale uu ku beeray. si inaad inantaydii tahay ogsoono. ilaawin haddaan dhinto inaad ii soo ducaysid. ha ilaawin inaad hooyo ku jecel aad lahayd, waa qalbigayga ku weynay. ha ilaawin inaan kugu faano doonana garabkaygana weliga aan taagnaanay xataa haddaan dhinto aan kula joogo. ayaamaha barnaamijkan ka qayb galay la yidhaaho karti iyo ikhtirac oo ku jiray. marka barnaamijku weli natiijadiisa soo ma bixin. marka waxay ku tiri barnaamijka natiijadiisu markay soo baxdo aad ku guulaysatid waxaan kuu dhigayaa xaflad aan weligeed la arag, anigoo dadka oo dhan oo adduunka u sheegi doono inaan dhalay, inaan rabaan la yidhaaho oo ah taa dadka ugu caqliga badan leh. ballaban kaa qaaday in xafladda ku dhigi doono. kadib waxay bilowday inay iga sheekayso maalintan dhashay yaraantayda wax noocaasa. waxaan ku gam iyadoo iga sheekaynaysa. subaxdii markaan soo kacay ayaa waxaan arkay inaanay ila hurdinba. kadib waxaan ogaaday in dhakhtarkii aaday. dhakhtarkii baan tagay, dhamaantay reerkii dhakhtarkii jooga. kadibna habaryaro qalliinkii baa lagu bilaabay. qalliinkiidaas wuxuu socday 12 saacadood. markii qalliinkii uu dhamaaday kadib ayaa waxaa soo baxay dhakhtarkii. qalliinka wuxuu ku sugayay inta natiijada ka soo baxayso in lagu guulaysto iyo in kale, yacni haddii habartaas oo kacdo waxa weeyaan in qalliinkaas uu guulaystay. habaryaro koomay ku jirtaa. maalinta koowaad koomadii ku jirtay, maalin labaad koomadii ku jirtay, maalin saddexaadkii ayuu dhakhtarku nala soo hadlay. wuxuu yidhi habaryaro maskaxdeedu way dhimatay, qalbigeeda laakiin weli nool. markaas intaanu qalbigeedu dhiman hada doonsa macasalaamasan u kaalay. si dhaqsaaban dhakhtarkii u soo aadnay. markaan dhakhtarkii nimid dhakhtarku wuxuu yidhi waayo rawaan iyo maxamed. waayo habaryaro ayaa kusii dardaarmay dhakhtarada ku tiri haddii xaaladaydu noqoto quus oo aragta in naftiga baxayso, rawaan iyo maxamed igu yeedha intaanan dhiman. kadib markaan u galay waxaan arkay habaryartii oo sariirta ku jiifta dhaqdhaqaaqay, hase yeeshee indhaheeda ilinka da'ayso. maxamed wuxuu qabtay gacanta midig, ana gacanta bidix baan qabtay. labadeedii baan ku oynay, hase yeeshee may kicin. yar kadib ayay farta dhaqdhaqaajisay.
kadib waxaan aragnay indhaheedoo dhaqdhaqaaqaya dhakhtarkii baan u carran u yeedhay dhakhtarkii markii imuu eegay dib uma dhaqdhaqaaqayso yani marka hore saa u dhaqaaqday in yar kadib dhakhtarkii wejigiisa wuxuu isbedelay maxaa ku dhacay anakoo le ayaa maqalnay sanqadha qalabka ku rakibnaa wadnaheeda yani way dhimatay wadnaheediina wuu istaagay anigu meelaan joogo markaas igu dambeysay guriga baa la imi habaryaroo la soo qaaday marka la soo qaaday waa loo maydhaya anigaa la yeedhay oo la yidhi kaalin maydhitaanka kala qayb qaado waayo habaryartay ku dardaarantay inaan maydhisteeda aan ka gacan qaato ka maydhaya in ka mid noqdo oon soo galay kolkii habaryaro lagu maydhayay waxaan arkaa habaryartay oo inay dhoola cadaynayso kale la moodo yani way dhoola cadaynaysaaba ilkaheedu caadi bay muuqdaa sidii qof qoslayo kala dhoola cadaynaya meelaan joogaan isma ogi waxaan arkay in loo dhameeyey qobiskii waa loo dhameeyey dadkii oo dhan way ooyayaan way barooranayaan laakiin aniga wax ooyina wax ileyna igama soo ilaacayso markii la qaaday ay noqotay in xagaya qabrigii loo sogootiyo ayaa qof kasta qoyskayga ka mid ah habaryaro marba macasalaameynayay anigiyo maxamed waa ugu dambeeyay oo macasalaameynay markii gaadhin anigu macasalaameeyo ayaan habaryaro laabta kaga jiifsaday markaas ilaa niga soo dhacday ooyina si ooyin maaha la maqlayo waa ooyin hiiraagoo kala ayaan ooyin markii ugu dambeysay baheed aan qofka adduunka ugu jeclaan arko mana ilaawin marna iyadoo dhimashadeedu xataa 10 sano ka soo wareegtay ma ilaawin intaana waan xasuustaa intaa waan u duceeyay sadaqooyin badanna waan u bixiyay waxaan rajeynaa inaanta baariga ay rabtay inaan noqdo gadaasheeda stress baan galay awowgeyna sadna wuu dhintay 5 bilood kadib wadnaha istaagay hooyadii waan isku dayay intaa inaan u dhawaado oo xiriirkayga hagaajiyo hase yeeshee ilaa markaan hooyo xiriirkayga ma hagaagsana wadoon isu hooyadii soo dhawaato habaryartay waxay iga tagtay telefoonkeeda ay ku dardaarantay in aan ugu qaato telefoonkeeda markaan soo qaataan furay waxaan arkay in codad badan ku duuban yihiin codadkaasoo anigiyo maxamed ay nagu tala gashay oo ah hambalyo qanjiminta dugsigayga sare jaamacadda arooskayga ilmaha noogu horeeya iyadoo tiri codka dhageyso markasta aa la gaadho xilligeeda maxamedna isagna dhageysay hase yeeshee anigu codkeeda intaa waan dhageystaa mana seexda habeenaan dhageysana igu soo duceeya iyadii awowgayba inuu jannada firdawsa geliyo isku kaayo tuso jannadana